Wasiirka cusub ee amniga Puntland Cabdisamad Maxamed Galan ayaa xilka kala wareegay wasiirka hore ee wasaaraddaasi. Sida warkan inoogu eegaya wariyaheenna Faarax Maxamed Khalif Yemeni. munaasabadan koobanna ay xilalka kula kala wareegayeen wasiirka hore wasaaradda amniga Puntland Axmed Cabdullaahi Dowlad iyo wasiirka cusub ee amniga Puntland Cabdisamad Maxamed Galan waxay ka dhacday hoolka wasaaradda amniga. Ugu horreyn wasiirka hore amniga Puntland Axmed Cabdullaahi Dowlad oo hadalka qaatay ayaa shaqaalaha ku booriyay in ay wada shaqeyn wanaagsan ay la yeeshaan wasiirka cusub. Wasiir, waad ku soo dhowaanaysaa wasaaradda amniga. Shaqaale wanaagsan shaqaalaha dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa sidii wanaagsanayd aan usoo wada shaqaynay iyo si kasii fiican inaad ula shaqaysaan wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka. Waana filayaa dad wanaagsan oo wadaniyana weeye, waana filayaa inay waajibaadkooda ka soo bixi doonaan. Haddii aadan xataa mushahar qaadan inaad shaqayso oo fadhido, waayo ciddaad u shaqaynaysa waa dhulkaagii weeye, waa dadkeennii. Innagu waxba qaadan baynu dhulkeena difaacan jirnay soo maa. Basically marka waxaan rabnaa inaad khayrku waa imanayaaye. Patrooli waxba inoo soo socda la inoo qodayaaba la sheegaya inaad guntiga dhiisha iskaga dhigtaan, inaad shaqaysaan, wasaaradda timaadaan, ka warhaysaan muxuu ahaa taayirada u rogtaan wasaaradda. Dhanka kale wasiirka cusub ee amniga Puntland Cabdisamad Maxamed Galan ayaa dhankiisa isna hadal ka qaatay. Wasaaradda iyo mas-uuliyiintii wasaaradda joogay iyo shaqaalaha wasaaraddaba waxay caan ku ahaayeen howlkarnimo iyo adkaysi fara badan. Duruufihii adkaa ee lasoo maray iyo xaaladihii adkaa ee lasoo maray aad baan idinka mahad celinayaa inaad u adkaysateen oo aad dadkiinna iyo dalkiinna difaacooda iyo wax u qabashadooda aad u taagnaydeen. Waxaan Ilaahay idankii aan rajaynayaa in aynu u wada shaqayn doono sidii kooxda badnayd ee wasiirkii hore iyo mas-uuliyiintii wasaaradda u wada shaqayn jirteen. Ilaahay idankii waxaan rajaynaynaa wixii horey wasaaradda ugu qabsoomay oo wanaag ahaana inaanu ku hayno, wixii qabyo ka ahaana inaanu dhammaystirno. Wax badan oo laga yaabo in loo baahan yahay in la keeno oo la abuurana Ilaahay idankii inaynu abuuri doonno, innagoo mida isku aragti ah, isku fikir ah, meel u wada jeedna. Waxaan rajaynayaa insha Allah sanadka sanadka xilligan xilliga ku xiga oo aan xilwareejinta samayn doono, iyada oo wasaaraddu hadday tahay hanti iyo hadday tahay shaqaale iyo hadday tahay mashaariicba inta ay maanta haysato in ka badan iyadoo haysata, yaan rajaynaynaa Ilaahay idankii inaan wareejinno. Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemeni, warbaahinta SBC magaalada Garoowe.